أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت وارد السلام يأتي نهل كان يقطع أما كليب كان طاوتا أنا أشير كريا يقيبية طورا يدير الرمى يوايو انت رس كحق قاسي يقومتشرو لكن إنا دقي ستان باقي مهيمة قطبتي جمعي مالتي لويتو السياسة طوينا نافتي عبادتنا ما يدافين يا صلاة دي جمعه الحمد لله انتي اللي هي وافتشي لها كأقبله تضمس وصعتق عبادتنا يا صلاة جمعه يقض بضة جمعه عبادتنا اللي هي نجارسية تنتيس يا صديها بنتي لو توين الدافتي وحالي الدافيين وتي أحرمها كعسنا أحرمها يا كعسنا مرك أحرمو كعسي نتت كسران كلاي فيسبوك يقرأ الله عن كل هذا الله يقوم من كي يلوق هذا نوق الله تتكسر نوق بقبرنه وهي تتخوى الله ولا تبدو حضرك سادات سكتا عدل لكن لوالا يو دادك سانو انت بضان سكتا حلو جينا انا نفهم سينا واحد عاية دادكونا اين تي على شغح شغح كما يلبحبا اللي رو علان عصد دادكو كما يلبحان داد بضان بانو غاي البحين سبب تيرا ودود سبب بضان باني دادكو غاي البحين علان عصد وبرانين وغهرين سببها وحكم دكو قبيالة دي عنفي اي قليين مسق ماسق ايو تشغوين اي سيان وحولها دادك الله يسكعونه او دي عدوالبا اي هينو وي تاقير تا عنفي اي قليين اي قبيالد او دادكي كالقايبين او بلشاد قار بادن باوارك اي تريد كنت هاي اي تريد كن نولان ايان اما انا اي سيسحا اما وح اي حيان لغا قاد ايو هدي عران عسو ماشي كبحدو اي بلشاد ويسو دادك مركي ومد ايك قفكو متلن هداد عنصري تاهاي imka metel waxa ba tahay unsuri ama qof xun baato umada kala qayb qaybiya qoyskiina marka tama kala qaybinaysa ala kul hal jilbkiin khair quraciina yar ugu hooseeya ayad kala qaybinaysa marka aad khair galoolkii ugu sareeya ama magac Soomaaliyeed marka aad kala qaybisad unsuriyadayso marka aad dadka dariska aad isku dirtaad unsuriyadaysa dadka dariska ka naciib dhex dhigto ee aad tirada daarood ba isaa qucaada waa ee xumaanta caynkaasi kugu jirto marka dambe isaa qaad soo jeesanaysa isaaq marka aad kala qaybsan kala qaybiye marka midan isaaq een isaaq isku diro een isaaq in aan kala qoqobo een isaaq cadownimo isu galiyo si aan dana gaar u fushado marka dambe waxaan kala qaybinayaa garxaj marka dambe ciid galan kala qaybinaya marka dambe bahdeelan kala qaybinaya ilaa aan ku soo oodmay halka ugu hooseysa marka shaqul khaas ay qaanaan in shaqul khaasina waa ka debabiyo umada ay ogtihiin meel lagu ma gaaro marka hadii ilaahay baa ku samoogliyay heshiiska Ethiopia ayaan idii soo koobaya jaraa'id Norway baan ka akhristay waan soo dhigay halkayga Facebook maalin hore mu qorinin in siyaasadda Soomaaliland tan kali ta Soomaaliyeen tan kali mu qorin in Norwegian baa qoray oo professor baa qoray xukuma macneeyo ilaahay goog yahay in u jee u laba heshiisku heshiisku laba u jeedun ba xambaarsay buuri mid waa abi ahmed buuri oo Ethiopia gudaheeda intaas oo 100 oo kun oo tikreey ku dilay dagaaladii ee Ethiopian kala ma way ka dhinteen axmaaradii ku kacsantay oromadii ku kacsantay oo doonayay buuri dadka Ethiopian ka in jeeyo midna waxa weeyaan buuri Muuse Bihi Cabdi Muuse Baahi bay oromadu tiri moogti marka Muuse Baahi bay noolaynaa oo saxku yahay waa nin baahan tagan weey yaa waa nin tagan Muuse Baahi wuxuu yiri doorasho ku soo socota sanad baa u helay buuri gobol dhan oo soo leeydana waa laga qabsaday buuri uu waayo gacantiisu ka baxay buuri markaas uu doorashada inta hadhay u galay buuri ayuu doonayaa buuri inuu dadka way caawinaysaa buuri marka la yeego dadkiisa intaas wuxuu ugu sheekeynayaa ayuu isla ha ku caawiso heshiisku intaas uu ahaa simbali waxa kala soo raaca waa tacliiqina inuu ku sameeyayno dadka aan badan aan banaya ee u haysta inay Ethiopia doonayso baday kareysato ama dekad ay kareysato barbaraba noo dhisane Djibouti baabe wax kala soo tagtaaye abi ahmed wuxuu bad baan rabnaa ma bad la'aan karno buuri ma hee bad la'aan karno ayuu yiri waxa isku qasayaan ay koodanayaan in tii farmaajo waa tii saxiixday dekedo farmaajo wuxuu la business kala oo dekada wax kala soo dagabuu lahaa 120 milyan baa tiina naga dekada idiin hayna cashuur baan bixinay sample laha laakiin military ba keenaysan 20 kilometer ba qaydanaysan idinku midnaba muuhayn that's why waxan ay uga hadlayaan UN ka Mareykanka Ingiriiska EU da Arab League IGAD iyo African Union ka adduunyada oo dhami
ووحنا أي لاذحي وحاس وحصور الجلم معها اللي وح كهذا اللي دي بي وول يا أحمد سيرانيو دي بي وول واتي لدي تناوين وجين قيل دي كان عايز برلمان كان يسلمان ولها صار كنا وحويان إن دي بي وول هشيس ها هذا هشيس أي هشين يان قف باهن يقف لركسيني وات كرنس هشيس كده أحمر أيه وقف كباهن وحيس اللي قاله هشين أيه een marka in laga qaado waxaaga oo aad tiraa waan qowan bixiyeyba iyena tirada iga kareysa laakiin aad wax jaban kaga kareysa way kala duwan marka inkastoo DP wall ay batsatay oo ay xoolo badan qaadatay hadana de wax weeyaan anrana wax hubin hadama garata marka wax weey een wax weeyaan in halka wax marka ka soo baxay in هذه لهي إدم يو ومصبيح دور شدة إسلي دتك أسخاء وقيبي اعتراف ما سوى هنيدي اعتراف ووح أين دون إنه وح أين أبوكنا هلك أبوك توا اعتراف سديس اللي جوه ليا طريق سي ملا قاضي ملا حيا إن جود هان شنرالي مركات صوب العودو كرمو وجدوا gormu ugu xiyo ugu fogaaday oo su'aal isweydiin wuxuu ugu dhawaa xilligi ay siray daahir yar dalka xukumeeyeen gormu fogaaday oo libday oo dhintay waa markii muuse bixii dalka gacanta loo galay gobolada dalka oo dhan oo iswada haysta oo doodaya oo konfur la doodaya dawladu wanaagsan oo dadka gudaha jooga ay heshiis ku wadayeen oo cadaaladda iyo sinaanku dhaqda siyaasad cad la yeesho adduunka lagula hadlo laakiin xaggana waanu saysana waanu iscaayna xaggana gobollo dhan baan naga go'ay oo calankii Soomaaliya taagtay iyo calamaha ay leeyihiin halkana qaar baa guuxaya halkana bad baa halkan gaman yar baa waran buu dhahaa raawi halkan gaari baa taal halkan waxa ku gowracan guurtidii xulka ahayd haddana ictiraaf baan doonaynaa yaa ka dhageysanaya dunida ma nacas baad u haysataa argumentiskaagi iyo doodaadu maxay noqonaysaa ma waanu istilaynaa in ictiraafaba dadkiina waanu istilayba already maye intayada hadlayna dirqibaan ku wada joognaaba oo calan casbaan ma haysataa iyo kalidii taliyeyaal adduunku miyuu ka yeelaya miyuu akhrisanaya waxa waa maya waxa weeyaan wadka inaad dilaya waa muuse biixi حنونك إنا حيوان مصبيح إدلكين يدتكين كل حي قبيل معها خير معها هلك هسان قضبان حسوستي مشاهد محمد حسن كايت أو فورين مشاهد كي أني قو السلامية وحان قلدي قرحتي سي إكستريم كايد الله هيكو حناقنا ويوا قلدنتين هطا حناقنا قبي واقراوضا رق واقرابان de wan inta wan soo gali karaa inaan afkiina ku hadlo waxaan raali gelin ka bixinayaa hadal uu yiri boorays ugu dambeeyay bakayla ka duubay aadna aan ugu xumahay inuu publish kareeyay inaan faafreebin midnaba waxaan raali gelin ka bixinayaa inuu yiri lamaana dhalan habar iyo habar jeclo raali gelin cad baan ka bixinayaa aniga Cismaan Cumar Toola inaad erkay waa mujaahid carooday waa ogtiin halku soo maray ونكي لحلم بيتكيسي إلاليني ونكي برشيح ونكي قلي عداد لي ورقي أفري لباتانات قلي ورقي النار حلو ديري ميلهي كتيران وحويان إن هذا الكو عراكا كنتي وانا قف إنو لا تحر تبان ولد لنون لما تانان قر حج هبرو ولي هبرو شعلون ولا لمنهن خلالي قلم بانك بحنايا وحانا اللي مشاهد هاون نقن waa dhulbahanta iyo harti iyo Soomaaliba walaalayn laakiin walaalkeena runkee cidin ugu xigaa waa habar jal iyo habar wal han noqonin muuse biixiye in kaahin oo kale uma baahnin dad caynkaasa uma baahnin dad dadkayga kala qaybiyo isku dira waa la noolaanaya muuse lagu tagayaa muusan anagu la dagaalamaa iyo xukunkiisa waxa weeye waxaanan doonaynaa inaanu daweyno nabaradii uu geystay oo dadkayaga ku dhuftay ilaa maalintu SNM soo galay ee ilaahay markhaatiga ka aha waxaa dhacay muuse biixiba ka masuula iyana kaahin oo kala socday iyo odayga guursido soo raacay
لكن السجع أيام كان مدحون الله طورت اللي بدو مدن الله مطورا السجع أيام مدحون الله طورت وحاوح السمين يانو ما حدا خير ما حدا قبيل ما حد لبات اللو جيستي ما حد اللي قردري وعنف وشعيل وين الدنيا في الدنيا الديود وشعلي العقد وشعلي بلوغيد وشعلي شيرك وشعلي حكم وشعلي قفونا هدو الدنيا دو كو إيمان بيرو فرعون وكلوي وحويا فرعون وحولان لا ربكم لا لا بوتي ربكي نيو ينابان هبل ييغ بوتي ان وانا اوغيدين هلكو كودن بي كلي دي تلياش هلكو كودن بي ووقتي لفتا قربا ليد حرقنا ها كتاقنا وينو لطاق علمينا وينو يسكعليننا وينو كقاضينا حكمك لكن ما سمينا انو نبر ركويسو كلا حلقاسان كقبحيا مجاهد كي او فورين ريال قرينتانا حلقاتو وحويان او حلقاتو هل قدومو وحويان وحليليين لك تهدي الله شربا لدلول كاحرا لك تهدي الله شرب دلول كاحرا وحنو صور نقونا يهشيس كي إتوبيا هشيس كي إتوبيا وحاق عنكو رمس وحوها وحسو كوبي وسو كبكبي مشرح حمد وحنا حسب كوطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا يلوا عيل تشبوتي لبا عيلو دو تشبوتي باي سالي لكن كي نكاكا لدنقار دانون لها نكا لخيامين يوضغن لغرابو هل سوري وانا نكا قالينا عيد كستو او كا هذا شين وين تاقير سنلي او تلي مايا واي وح سومالي دا كدل Somali Lukedi, Haka Ipsato Mamula, Haka Samaisato High School Dol Aido, High School Dul Disho, High School Ergegi Haiso, Wahai Don't High School Samaiso Kolba, Deni Hassan, Nokodo, Kaidona, Hesu, Lian, Lakin Wuhu, the Yerwine Loyal Alian, La Taba, New Lukuku, Chogoen, Ralia, Somalia. Itobian Midba Kumakane. Ilayo Hankapria in one day in the day is cast off for Frey, Kaigumistane, Kumakane, Midkala Log, Tarimayo, Kofkasta or Somalia and Hilbakasaran. اعتراف نسومالي لان ووحي دونيسو واني قا سو شاقي نلقي يبطي دقاضو اعتراف ومحاكو هاري محاورت الاعتراف ايو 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 مرحا نلقي ببرلسي يلا الى ايتوبيا سو قلو قاضو انت كلان ايقا قاضن ايا وحي كو قاضن ايا ستيقني كلابي كو قاضن ايا نو كلي اون لفهم بيني خبر بقول يلا بتشير الضيع وحاي شاقي نادر كي برد ضيع عبد الله الراجع خبر بقول تشير ayaa tiri jarmalka wax soo galay 100 kun oo nin suuriyina way guursanayaan bay tiri 100 kun intaas oo suuri bay dhalayaan 50 years ka dib bay tiri uu jarmalka waa laga qaadaya oday ka kalen hagen leeyo halkan joogo xisbi haysan jiro suuri baalkan caruurta lagu riixo caruurta markay dhashaan lagu riixo ayuu kaarana lagu qabsanay kaasana lagu qabsanay ayuu way nagu dhixdhanayaa buu muslimku ma kale oo imka xisbigiisa haysto CFN san leeydaaday imka way ka tagtay bay yaduna waxay tiri islam nimadiba hoosta laysiga dhiibayaa bay tiri in layna oromeeyo hoosta Itoobiya laga noqdo oo guriyaheena lagu dhalo oo caruurta shaqooyinkeena la qaato oo ogtiin dhalinyaradeeni intii aan Yurub soo tahriibin intii aan wadamo kala qabnay xamar bay wada qabteen oo habeen walba jaadka ku jireen in layna oromeeyo qalad weeyaan oo oromo ay dhulkeena la wareegto dadka nationalismka weyn ee arrinta diidan dadku waa laga badan yahay waa inaan la qabsan iyadoo ma sidan bal loo qabsanayo sidan sisi yarta ay hoos hoosta haddana dhulkiina haddii la siiyo loogu soo diray soo degaan maxaad ka filaysaa maaha arrintu xukun ku xumayn maaha muuse ku xumayn maaha qabiilu jeedid ilaahay ha nacdalo qofka waxa ka shaqeeya waa wadaninimo waa nationalismnimo wey dadka jibooday ee muuse ee ictiraaf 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 war ictiraafku kuma yimaado qiira iyo nimbad soo saxeexay kuma yimaado wax ku yimaadaa in si principal loo shaqeeyo in wadanka la mideeyo in heshiisyada cali khaliif kale la furiyo in wax laysku sameeyo raali gelin laga bixiyo in dadka soomaaliland laysu soo celiyo in dadka laysu keeno in koonfur lala doodo in koonfur lala fariisto in si halkan cidda joogta ilaalay dadka isku dirin inaan dadka cadowga gudaha iyo baryo weyn iyo waxa aan dadka lagu odhanin edab darro dadka kale aan lacaayn cali itiraafku kuma jiro ay iyo nacayb soomaaliyeed ictiraaf kuma jiro intii gudaho iscayda gabagabadii iyo guntii guurtida baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa wixii sharci darra ama abuse ay ku sameeyeen sharciga ay fuliseen inay idin joojisaan isagu tagtaan oo cod qalbiyada ku diidaan wixii idinku aasamayseen ee qalada ee ay soo saxeen inaa ku raacdaan